يتبان شيء بعد ربع ولا على يالين أن عاوز كدر دارنا أو أن كدرنا شلال كأن دب وجديد إنه قف كان هاي يسافر كأنه نروش يدنا عين كل دور نروش وحد فكانه يوحد أرتحي إنتهي لك بعد وقف عيني ستعرش وحاس إنتهي لك بعد فلسة وحول بروح فلسة قربك كوباد ومهم سن إلى أن نعمل What you do? إيك واحد سماه يسوي قرشة هاجة يدلال كهاجة يسوي عدا لو سكولرن وبرد تيجلا لسا سنتك كومنا وناك سنتك كومنا وناك يو كومنا حماية وقت يخاف من مود له نو فيها هرب واحد لو إحنا نوعي وقت يخاف من العقب وسيا نو وقت واحد بخمس سيا واحد من كان قاضي ووقته عدو وسيد عدو مع مشاد ويستعماشوا أيام نتيجلا dadku waxay ku kala tagaan caadooyinka caadooyinku waxa la yiri waxay sameeyaan adoon ogeyn oo qof isaga caadadiisa sameeysta waxaad ku celceliso adoon isaga maadoon isagay caad u noqdaa marka caadadaada aadan marka hore sameeyay laakiin caadooyinku iyaga hadhow ku sameeyay qofku marka rabno inaan qiimeyno hebel ama heblaayo sidoo dhaqmo way noo sheegaysiin qof wanaagsan yahay inuu qof aan badan yahay sama marka kasma nafeedkii culuumta psychology la eegayo qofku waxa la yiraahdaa shan qof ee uu raaco un buu yahay shan qof oo wanaagsan hadaad raacdo shan qof oo wanaagsan hadaad raacdo qofka lixaad baad tahay nolosheena maanta maalin horan waan hadal qaaday qodobka waxa aad inoogu badan inaan habeen kaliya naxnaan rabnaa social media iyo baraha bulshada waxa aad inoogu batay oo qofku qof walba uu soo dhigaa oo wajahada hore keensadaa waxa wanaagsan ee uu haysto gaariga haysto guriga haysto shaqada uu haysto safarku baxayo meesha uu dalxiiska u tagay waxa uu haysto qofna kuma tuso marka internetka dhexdiisa la joogo waxa ka maqan iyo waxa uu laayay ma been ba qof isagoo foolxilisa soo sawiro internetka soo dhiga bal isoo sheegadaan ku reegay adaa ku weydiiyee no arrintaasi dad badan bay saameyn ku yeelato waxay naga baxay samirkii dulqaadkii in qofku ku samro shaqada waa shaqadu wax lagu noqdaa way adag tahay life is not easy waad loo ogtahay taa noloshu ma fududa qof sheeka sheekiyo nacnac wax ku noqday haddaad taqaan ii soo sheeg anaa raacayo qofka anaa kaaga horeyn adiga I love that it's not easy soo jeed bay rabtaa dadaal bay rabtaa waxay rabtaa inaan lagaa fiicnaan adiga oo aad noqoto qofka ugu fiican bay rabtaa it's not easy anything wax kasta ood ku hamidaa it's not easy هذا easy تاي قف والبا قولي سلها هذا easy تاي قف والبا هلي لها وحا ربطي ناس ما بيبا ماها it's not easy دل دلالك هكو خلد من ولال شقدا دبتا وحا لقو نقضا وحا ربطا سوچين وحا ربطا توقتين وحا ربطا كو سمر وحا ربطا دعية دلال توقتا وحا ربطا انا دماش هدول توقتو وحا ربطا مرك الله وضا قوستينا تيتا اقنا توترا no one more time انسكو داي مر لباد بكو يرعلنيا marka qof walba ka shakisiyo ku jira marka qof walba ka shakisiyo ku jiraado war waxan iska daawad ku walate waan ku waashay laakiin caafimaadkayga ku jira ti fisadur laabta wax laga arkaa qalbiga wax laga arkaa hasbin marka qodobkaas waxa weeyaan walaalayaal shaqada ku samir dadaalka ku samir adkayso duco iyo dadaal kaasho halkay dadku iska nasanayaan iska baashaalayaan naftaada shaqo bar buugta la saaxiib xirfado cusub baro dad cusub baro aqoon cusub baro wacyigaaga dhis akhlaaqdaada dhis damiirkaaga dhis diintaada dhis fikirkaaga dhis qof hoos u qodo noqo ha noqon qof maaragtay fudud oo inta yare raaxada leh okeydaa qaatantaa iyo waxa kugu wanaagsan inaad qaban karto it happens it's okay it's like ku samir joogtee dul joog ha ka shakiin samir duco iyo dadaal isku darso walaalayaal arkaa joog shaqadu xaggaasi ka dhimat xaggaasi ka dhisantaa qof walboo taqaanido wax noqday shaqadaasuu soo qabtay saasuu soo dadaalay saasuu soo kifaaxay qof walbood aragtay oo waxa uu natiijo macaan oo qurux badan nolosha ka haystaa shaqadaasuu ku samray ha sir alkay si daacadoo qalbigan kaala hadlaya arki maysan oo wanaagsan oo saan kugu sheegay wax kuu sheega
وقلبك كعلى هذا أركميسد